kashaqeynayay runaantii waxaan ogsoonahay shirkadda hormuud inay tahay shirkad Soomaaliyeed oo Soomaali macna weyn ugu fadhido waxa hore loo beegsaday een maxalla isgaarsiinta ay ku lahayd xuduudii Soomaaliya oo dawladda Kenya burburisay lagama hadlin haddana waxa caqabadaha oo dhibaato in umada Soomaaliyeed oo marqaati ah xarumaheeda la xiro shaqaalaheeda la xiro ayagoo cashuur bixiyaal ah oo dad 10,000 qof ka badan ay shaqaale u yihiin intaas oo qoys ay biilaan run ahaantii ganacsada waa laf dhabarta dagaalka lagu jiro qawaarijta aniga waxaan ka imid 3 bari ka hor meel la dhaho Wargaadi run ahaantii hormuud waxay noogu xireen anteeno si lacag laana ayagoo safar u soo dhul dheer u soo maray inay anteeno u xiraan ciidanka oo howlgal meesha ka hayay marka waa laf dhabar dagaalka lagu jiro qawaarijta waxay ka yihiin number 1 halahay waxa loo beegsaday baabuurtoodii iyo shaqaalahoodii wax badan dhibaato loo geystay run ahaantii waxa arnaa dawladda inay ka jawaabto arinta loo geystay wax loo dulqaadan kara maaha annagana waxa naga saaran waddankan mas'uuliyad waxa arnaa dadka la xiray in si dhaqsa loo soo daayo xarumihii laga xiray la soo daayo hay'adda nisana waxaan leenahay shaqadaada inaad dadka iska xirtid xarumaha xirtid dadka lagu tacadiyo maaha waa in waddanka amniga laga shaqeeyaa dadka waddanka waxtarka u ah oo dadka wax u qabanaya in la dhibaateeyo maaha annaga waxaan marqaati ka nahay shirkadda hormuud sheerna kuma lihin qaraaban lama nin waxaan tacadiga loo geysanay raali kama nihin waxaan nahay dad shacabka matalo dhibka loo geystana dhib oo waxa ummadana ay ka gubanayso runtii xilmanaha halkan jooga dhabarkayga jooga waxay ku lugood ka hadlayaan dhibka loo geystay annaga hormuud waxa waa shirkad Soomaaliyeed qaraabo iyo ehelnimo lama nihin laakiin waxa mas'uuliyad naga saaran tahay ummadda Soomaaliyeed ee ganacsatada inay badbaadaan oo aan mas'uul ka nahay bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin allahumma salli cala sayyidina muxamed wacala aali sayyidina muxamed wasaxbi wasalim xildhibaanada marka koowaad iga horreeyey ayaan sikin garaynayaa marka labaad waxaan u malaynayaa hadda ka hor sharciyada dadka hadda lagu baadayo ama lagu xirxirayo waxaan u malaynayaa markii baarlamaankan looga doodayey gaarax waa mucaarad baa la lahaa waa mucaarad sharciyadaas lagu banaystay dadka dhiiggooda iyo dhaqankooda iyo maalkooda iyo diintooda iyo sharaftoodaba marka koowaad waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo dhibka uu saameeyey ee nimanka la yiraahdo Nisa iyo hay'adaha amnigu waa inay dhibka ka daayaan marka labaad shirkadaha lafdhabarka dalka waa nolosha dadka haya dhaqaalaha dadka haya shaqada dadka haya beegsigooda haddaanu xildhibaanna nahay raalli kama ahin weliba waxaanu leenahay sharciyada dhiiggooda lagu banaystay waanu baraarugnay dibana lagu soo celiyo xilibaana badan baa ku baraarugoon shala ogeyn mucaaradna ma ahan diiniyan iyo sharciyan midna uma banaana qof bini aadana oo meheradiisi haysta oo shaqadiisi ku jira bilaa maxkamad bilaa bahalkii in lagu xiro haddana aan la geyn maxkamaddii wax la aqbali kara maaha weliba waxaanu ognahay maanta waxa la isticmaalaa shirkadaha isgaarsiinta nolosha dadka inay yihiin dhaqaalaha dadka inay yihiin shaqada dadka inay yihiin haddii ayaga la waayana la waayayo Soomaaliya ma aqbalayno mana yeelayno in lagu xadgudbo wixii xaq ah oo lagu helo waa ogolaha laakiin in lagu xadgudbo ma yeelayno shaqaalaha la soo daayo hal la furo baraanjiyaashaanu leenahay yaan la beegsan waxaanu aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqaynaynaa sharciyadii horena in la soo celiyo haddana hay-adda nabad sugidda iyo ciddii kale oo hay-adaha amniga ah quseyso oo ku xadgudbay shirkadaha ama ganacsatada Soomaaliya Soomaalida ah inaanu mooshin ka keyno si degdegana ugu yeerno wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.